magaalada caabud waaqi gobolka galgaduudna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu furayay macadka culuumta imaam nawaawi fari ciise magaalada caabud waaq xafladda ayaa lagu qabtay xarunta macadka waxaana warbixintan ka soo diray wariyahayaga maxamed salaad xaflad lagu furiyey macadka culuumta imaamu nawowi fari ciise magaalada caabud waaq ayaa waxaa lagu qabtay xarunta macadkaasi xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala gadisan ee bulshada ku dhaqan magaalada caabud waaq sida waalidiinta ardayda wax ka barata macadkaasi aqoonyahano qurbajoog iyo ganacsato maamulaha macadka imaamu nawowi doctor cabdiwaaxid cabdiraxmaan ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey waxaan rajaynayaa ilaahay idankiisa in aan macadka saddex hadaf aan ku dhisno waa hadafka koowaad oo caruurtannada iyo jiilkannaga in aan ka qaadno jahliga iyo aqoondarrida midda labaad waxa weeye inaan diyaarinno jiil wax hagaajiyo asagana hagaagsan waalidkiis iyo bulshadana anfaco midda saddexaad oon tiigsanayno biidni illaahi caza wajal in aan soo saarno niman macallimiin ah oo ruwaad ah oo mujtamaca degmadan hogaamin kara dhinac kastana ka hogaamin karo noqdana macallimiinta mustaqbalka ee macadkan iyo dhammaan iskuullada magaalada ka furan guud ahaan qaybihii kala gadisnaa bulshada ee ka soo qayb galay furitaanka macadka imaam nawowi ayaa waxa ay soo dhoweeyeen maadooyinka lagu baranayo macadkaasi taasoo macadku uu yahay mid qayb ka ah dalladaha waxbarasho ee ka dhisan gudaha soomaaliya dhanka kale dhismaha ay hadda wax ku bartaan ardayda macadka imaam nawowi ayaa ah mid kiro ah waxaana la dhagax dhigay dhismo weyn oo loogu talagalay macadkaasi dhagaxdhigga dhismaha macadka imaam nawowi ee magaalada caabud waaq ayaa waxaa ka hadlay maamulka macadkaasi iyagoona dadka muxsiniinta ah ee jecel kayrka ay ka codsadeen in ay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha macadka imaam nawowi ee magaalada caabud waaq ilaahay ayaa mahad iska leh uma dadkii fikirkan keenay iyo dadkii ka qayb qaatay ayaa mahad iska leh waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka nagala soo qayb galay barnaamijkan aan lagu dhagax dhigahayo macadka imaamu nawowi ee degmada caabud waaq waxaan rabaa halkan inaan uga sheego oo aan baaq yar u fidiyo dadka muxsiniinta ah oo jecel horumarka iyo wanaagga in ay macadka la furay la dhagax dhigay maantay ay nagala qayb qaataan maxamed salaad Somali Journal, Abdu Waq.